madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ay u dhignay sida tan markii aan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markii aan arkay muhiimadda gudoomiye ku xigeenka gobolku u leedahay amniga iyo sidoo kale dawladnimada markii aan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo sidoo kale waayaragnimadiisa markii aan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan markii aan sabeeyay la tashi in maxamed khaliif nuur cali laga bilaabo taariikhda maanta oo ahaada gudoomiye ku xigeenka gobolka sanaag ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana warmurtiyeedkan ku saxeexnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xariirka Star Television ka Star Hargeysa hawlaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil dahabshiil group